Hulk waa shakhsi halyeey ah oo qiyaali ah oo ay faafisay sheekadiisa Marvel Comics, isla markaana ay hal abuureen qoraa Stan Lee iyo artist Jack. Waxaa lagu tiriyaa shakhsiga cagaaran ee qiyaaliga ah mid ka mid ah kuwa ugu caansan ee ka soo muuqday shaashadaha caalamka. Qaarkeen waxay la dhacsan yihiin oo ay la fajacaan habka uu u dagaalamo iyo xajmiga jirkiisa ee aadka u weyn, awooduna ku dheehan tahay. Laakiin waxaa jiraan shakhsiyaad dhab ah oo shabaha ninka cagaaran, waxaana idin la wadaagaynaa qaar ka mid ah. Denis Ivankov. Hulk wuxuu leeyahay gacmo waaweyn, laakiin sidoo kale musaaraciistaha u dhashay Ukraine Denis Ivankov wuxuu leeyahay gacmo waaweyn marka la eego dadka kale ee adiga iyo aniga aan ka midka nahay. Dadka qaar marka ugu horeysa ay la kulmaan ninkan waa ay la yaabaan maadaama uu leeyahay gacmo waaweyn iyo murqab baaxad leh. Brian Shaw. Qof walba oo yaqaana sidoo kale waa uu ogyahay inuu yahay mid jirkiisu weyn yahay, laakiin sidoo kale ninkan dhirirkiisu waa 2 mitir, halka culayskiisa uu yahay wax ka badan 400 pound ama 181 kilogram. Wuxuu ahaa mid ciyaara kubadda kolayga, laakiin wuxuu noqday mid gala tartanka lagu ogaado ninka ugu xooggan caalamka, wuxuuna ku guuleystay 2015, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay shaqsi soo dhaweyn kara ninka cagaaran ama Hulk mar uu garab istaagay aktarka, filim sameeyaha, iyo jirdhiste hore Arnold. Sajid Garibi. Ninkan dadka kula saaxiibka ah Instagramka waxay ku naanaysaan halkaga Iran, wuxuuna ninkan 27 jirka uu caan ku yahay jir weyn oo xooggan. Wuxuu awoodaa inuu qaado culays ka badan midka jirkiisa oo ah 300 pound ama 186 kilogram, halka dhirirkiisa uu gaaro 186 cm. 27 jirka noloshiisa maalinlaha ah wuxuu wajahaa dhibaatooyin dhowr ah, sida marka uu rabo inuu fuulo gawaarida yaryar. Halkiga Aasiya. Hwang Chalsun. Marka uu yaraa wuxuu ahaa mid aan xoogganayn, laakiin wuxuu sameeyey tababar iyo dadaal uu ku xoojinayo jirkiisa. Waa uuna ka mira dhaliyay hamigiisa, wuxuuna ka mid yahay kuwa wacdaraha ka dhiga bandhigyada iyo tartanka jirdhiska, asigoona ku guuleystay abaalmarino badan. Dadka badankoodu ma rumaysna inuu jiim keliya sidaan ku noqday, laakiin waa uu beeniyey inuu adeegsaday waxyaabo ka dheeri ah jiimka. Eddie Hall. Shakhsigan 2017 ayaa loo caleemay saaray inuu yahay ninka ugu xooggan caalamka, sidoo kale wuxuu noqday Britishkii ugu horeeyay ee guushaan gaara kadib wax ka badan 20 sano. Eddie culayskiisu waa 430 pound ama 195 kilogram, wuxuuna sidoo kale ku dhib qabaa inuu maro meelaha ay dadka caadiga ah maraan iyo sidoo kale baabuurta ay raacaan. Hafsor Bjornsson. Cimlaaqan Iceland u dhashay wuxuu ka mid yahay dadka ugu xooggan caalamka, dhirirkiisuna waa in ka badan 2 mitir, halka culayskiisu uu ka badan yahay 400 pound. Wuxuu ka qayb galaa tartanka Fikin iyo tartamada kale ee ku dhisan xoogga ee Iceland lagu qabto, balse la yaab ma noqoto haddii uu dhammaantooda tartamadan ku guuleysto. Sida uu xooggan yahay darteed, wuxuu ka qayb qaatay musalsalka caanka ee Game of Thrones, wuxuuna noqday mid cajab geliyay dadka daawaday musalsalkaas.